dabar saada waa dayu baahantay todobaadna ku cadibaadna looxada yar ma soo saara rakaab yaro waxaan ku soo jiraa banka saddex xisho kowr maqul meen anagoo nasa xoolana waa naga qaaday oo nala yiri goolan dhween waagi silaaye hadban filaya xara iyo neef wax la sameeyo gobolki dad meel wadadiisi ma fahantay hantidaas miyaa lulsaday ma meel bay u taalaayo wii gaadhi wada wadadii inta waxa weyn horta wixii wax aadna dadka loo sheegay marka ma xoolo laga qaaday meel lama oranayo wada la sameeyay waa waa muhiim yagno imika qof xanuunsan soo qaaday waxa lagu qofas waa emergency hargeysa la gaad wada sacarsa roobadaaya qasmi waxa ku qasbantay barta qof filays aadaad qaadhi ku qaadanaad gasho oo laba shafar silsilad ku jirta dhidhig oo roob baa qof fixray halkii baad ay qof nasiibkiisa ka qaaday yaa adiga magacaygu waa xamse salaam yusuf waxaan tagaa anigu in badal wanaag iyo bal axmed iyo sharub iyo harshiiq iyo mureec iyo baarac iyo qura kudle intaasan ka shaqeeyaa aan tagaa bal dhibaatooyinka aad kala kulanto adeegsiga dariiqaasi ama aad marto waxaan naga horta marka kubad waa wadada gobol aan dee wada lahayn ma jirada yaa gobol kasta soomaaliland ka mid waduu leeyahy laakiin gobolka wadan waxaa wadan loogu samey waayey saanu laami daamada u raacno marka diiqa soo gaadhno dee waxaad arka sabaan ku leexanaa ma fahantay beri horena waxaa jirtay xoolo la iska ururiyey xero walbana neefaa laga qaaday ma fahantay oo layii xitaa ardaydaba laga jaray nusacaa layidhi waxa weeyaan wadada oodina la samaynaya ma fahantay halkaas baa dhagax la dhigay xitaa jay lama dhigin waxaa la dhigay dhagax waaweyn kii dad waaweynaa ma fahantay ka waada arkaysaan waxa weeyaan maalin walba gaarigaawaa arkaysa intuu leegiy waxbaan ku bedelna konton doorbar maalin walba gelina ma fahantay shakal jaba sbriin jaba geerabogos jaba waxaan ku yihi wadadii waxaan ku yihi waxaad moodaa dee warta dakhliga ka soo xoroodaa dee haddii maanta la joojiyo soomaalina waxaan ku hargeysaba waxaan ku yihi way u baahanaysaa arigiiba kasaa xeroonaya dhuxushi ba kasaa xeroonaysaa waxaan ku sii rakaabkiiba kasaa xeroonaya gobolkan waxa loogu sameyn laayahay dee ciddii xilka saarantay waa la garanaya ma fahantay hadday maalqabeenna reer soomaaliana tahay iyo hadday dee mas-uuliyiin gobolkaa tahay haddii kaleba waxau leenahay anigu ma taqaana adoo gaadiladii gobolka daad meel lahay dee meeshaada wadday u baahantay todobaadna ku cadibaadna looxada yar baan soo saaraa rakaab yaro waxaan ku soo jiraa bankaa saddex xisho kawar maaquul meen anoqonaysa xoolana waa nalaga qaaday oo nala yidhi goolan dhaweyn waagi silaaye hadbaan filaya xero iyo neef wax la sameynayo gobolkii daad meel wadadiisii ma fahantay hantidaas miyaa la lunsaday ma meel bay u taalaayo wii gaadhi wada wadadii de waxa weyn horta wixii wax cadna dadka loo sheegay marda mana xoolo laga qaaday meel lama oranayo da wadda la sameynaya xilliyada bal roobka balyadana bal roobka horta waa caqabada koowaad imaka roobka tusaale ahoon oo kale in waxa weeyaan roob ma ku dawo gaarigaad aragtaa wadiisa waad arkaysaa de laba candhoolba wadatid waxa sa wadataa de ma fahantay marku roobka dawo ambu haddaad ku qaadana way kaa geli oo laba ceshad qodi haddii kale yaraanta qalalaysa waa taagnante ma fahantay marka gobol aan baligubad u leeyay waxaan ku yihi gobol kasta uu leeyay gobol kasta laami uu leeyay haddii deegaan haanta iyo haddii dawlad tahayba cadir meeshan amba ficil lagu sameeya ama wax kale wax lagu sameeyay meeshan meesha waday u baahantaa leenahay waa muhiim yagno imika qof xanuunsana soo qaaday waxa lagu qofas waa emergency hargeysa la gaad wada sacarsa roobadaaya qasmiya waxaad ku qasbantay barta qof filays aadaad qaadhihii ku qaadanaad gasho oo laba shafar silsilaad ku jirta dhidhigi oo roob baa qof fixray halkii baad ay qof nasiibkiisa ka qaaday iyo adigiba nasiibkiisa barta ku qaaday waxaan kii dhaawaca waa la mid kii rakaabka waa la mid kiisigiisa u soconaya waa la mid waa dee masaafada intaa leeda arkaysay waa mise tuuro imika kasaa bilow mulaaxo mulaaxo maxamed faarax jeyalaaye baaracad qudhakudle caraale mureec harashiiq shaarub bal axmed badar wanaag ma fahantay waad weliba taas waa wada qura waxaan ku yihi dhan walba haddii anugu intaan maraba intaasa ma fahantay waxaan ku yihi dakhliga kasoo gala waxaan ku gaadiidkeeda sidaa laamida u socota si laag bay u socdaa ma fahantay waxaana fardudna cid kasta xil ka saarantay hadday gobol tahay hadday dawlad tahay iyo hadday dee deegaanba tahay bal deegaankuba iyaga marayo lehe ma fahantay in meesha layska kaashado oo waa la samayn karayaaye waa la quureyne dee cidda maamulka markaa loo xil saaraana wixii la waa la aaminayaa waa qof aamin waa qof la fale baa la yidhi sidii bergi hore yaan la lunsan ma fahantay in dee la sameeyo waa kaasi gaadiidka wad arkaysa iminka waa sida laamida u socota si ka darbe u socota dowladdana waxaan faraynaa imika gaarigaysan wataa anigu ma fahantay harashiir xarig bay dhigtay waa lala cashuuraa badal wanaag xarig bay dhigtay waa nala cashuuraa waxa weeyaan diiqal xarig bay dhigtay waa nala cashuuraa intaas oo cashuurood oo nalaga qaado haddana waxa weeyaan wadadeeda waa arkaysaan ma fahantay miskiin baa miska la fulo leh adeer waxa weeyaan dee weeshan ambuwaa lagu kala tegi dee amba wadada caadi loo sameyn